waxaana si toosa uga degay degmada doolow ee gobolka gedo isagoo ay la socdaan dhowr ilaalo oo askarta isaga ilaalisa balse ciidamada garoonka ayaa si toosa ammaankiisa ula wareegay iyagoo ku wareejiyey ciidamada dowladda ee ku sugan degmada doolow ee gobolka gedo mahad maxamed salaad ayaa ciidamadani geeyeen guri gaarah oo ay ku ilaalinayaan وحنا لشجعين هاد الجوري جاس وحبس الجوري كوي هاي إسقى وطلبنا يا إنه لكل مسياسي أنت كسر عندك مدى الدولة وقبل كجدا وكم دي هاي السنة ترفرتاج يا عبد الرشيد جنن هاد نعيد مدى الدولة يا دي دم جبي أهم بإن جوري جاس وكسر بحم محمد سلاد وح كل ما أهنا وكسر ما يدك الدولة وقبل كجدا waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aalaha mahad salaad la weydiinayo sababta uu u tegay degmada doolow iyo sidoo kale waxa ciidamadu ay ku go'aansadeen in xabsiguriga ay ku dhigaan yaasin farey oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya si kumeelgaarana usoo hogaamiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankee nisaa waxa isaga oo ciidan wata uu la galay howlka baarlamanka yaasin farey waxa uu sheegay gebi ahaanba inaan laisku hadlayn karin ammaanka guud ee howlka baarlamanka dowladda federaalk soomaaliya waxuuna sheegay in dhankooda ay qaadayaan tilaabo walbo oo ay ammaankooda ku difaacanayaan islamarkaanaan laisku hadlayn karin ciidamo baarlamanka lasoo dhoobay oo u shaqeeya damuljadiid shabeellaha hoose qoryooley waxaa ka dhacay dagaal toos oo udhaxeeya al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya amisom dagaalamayaasha al-shabaab oo maalmihii dambe weerare ay kaga socdeen gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe ayaana u muuqdaa in markan iyaguna ay soo rogaal celiyeen isla markaana weerare ay ka bilaabeen dhankaas iyo gobolka shabeellaha hoose qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo taliyahaay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa mahad maxamed salaad ayaa si qarsoodiya uga degay degmada doolow ee gobolka gedo halkaas oo uu kala degay ciidamo kooban oo isaga ilaalinaya isagoo raacay diyaarad rakaab caadi ah ee shacabku ay ugu kala gooshaan muqdisho iyo doolow taliyaha nisa ayaan si toosa u egeysayn mas-uuliyiinta dowladdaee ku sugan gobolka gado in safar uu yahay gobolkaas maadaama guddoomiyaha gobolka gado uu dhowaan si cad go-aan u qaatay islamarkaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ay qaadaan wax tillaabo ah oo ka dhan ah dowlada federaalk iyo dowlad goboleedka jubbaland sidoo kalena gobolkaas gado aan loo ogolayn inay kasoo degaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka jubbaland markii uu ka degay garoonka diyaaradaha degmada doolow mahad salaad waxaa ammaankiisa la wareegay ciidamada ilaalada garoonka degmadaasi iyagoo markii dambe ku wareejiyey saraakiisha ciidamada dowladda ee degmada doolow ee gobolkaasi ciidamada lagu wareejiyey ee gacanta ku haya degmada doolow ayaa xabsi gurigeliyey mahad maxamed salaad تليهاي يأدنا بسجود يسيردون كقرن كنيسة وحنا هالكاس ما هتسلاد وستو سعود البدي إن لقف الصحول لجان السعر سارة إسقاط البنا يأينو لا كل ما كل الله يشوف سياسيين تقبل كاس يكون سجان ويكمل ذهين وزير كهري أمريكا دولة قبلت كشوب ابدرشي عبد رشيد جنر يسيدو كلا. سنة ترفرتاك وحاسيدو كل دل بدي إنو لا كل قدوم أحمد بول جرت سوي أي إيش اللوجو هاي تلابوي ككل دوان مهد محمد سلاد يكون جهن قبل كاس balse hadda waxau ku jiraa xabsi guri gudaha degmada doolow ee gobolka gadaa siyaasiyiinta gobolka oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiintan kale ee dhowaan heshiiska tooska ay gaareen ayaa hadda gudaha degmadaas waxay ka wadaan kulamo kala duwan ay uga hadlayaan sida xaaladda mahad salaad ay u wajahayaan xubno ka tirsan siyaasiyiintan waxay soo jeedieen mahad salaad ay ku celiyaan magaalada muqdisho islamarkaana la saaro isla diyaaradii uu ku yimid qaybtood waxay soo jeedinayaan in wada hadal lala furo mahad salaad isagoo xabsiguri ku jira isla markaana si toosa loo hordhigo danaha gobolka gedo iyo dadka gobolku sida ay u rabaan in gobolka loo maamulo taasoo ay sheegeen haddii uu ka soo bixi waayo shuruudahan isla markaana wax heshiisa ay wada gaari waayaan iyosafgarad in si toosa ay markaas ugu celiyaan magaalada caasimada ah ee muqdisho mahad maxamed salaad ma filan in ciidamadan ay xabsiguri ku gelin doonaan degmada doolow waxauuse si toosa maankiisa uga dhaadhiciyey mar haddii uu degmada ka dego in dadku ay soo dhoweynayaan islamarkaana aysan jirin colaad gaar ah oo loo muujindoono mar kale waxaa si toosa mahad salaad loo tusay inaysan jirin colaad gaar ah oo loo muujinayo balse uu marayo shuruucda kala duwan ee mas-uuliyiinta gobolka gacanta ku haya ay doonayaan gobolka in lagula dhaqmo mahad maxamed salaad waxauu doonayaa gobolka gado inuu hoos keeno dowladda federaalk ee soomaaliya isla markaana uu ka dhigtay qabaan iyo meel u gorgortan kula galo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe si dowladda federaalka soomaaliya jubbaland ay uga hesho danaheeda gaarka ah ygiyadu ka baadigoobayso balse mas-uuliyiinta gobolku waxay ku adkaysanayaan gebi ahaanba inaysan tallaabadaas aqbali doonin in xabsi guri lagu hayo mahad maxamed salaad waxay ka dhigan tahay inay barayso cashir toosoo ah in gobolka gedo mar dambe aysan ku degdegi doonan mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland toona taislamarkaana la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo xagaldaac ku ah dhanka dowlada federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland waxayna diraysaa farriin ah in dadka gobolku ay doonayaan iyagu inay maamushaan howlahooda siyaasada xildhibaan yaasin farey taliyihii hore ee ku meelgaarka ah ha-adda nabad sugudayay sirdoonka qaranka enisa waxa uu hub la galay gudaha howlka baarlamanka federaalk somaaliya yaasin farey oo wax laga weydiiyey sababta hubka uu la soo galay islamarkaana ciidamada isaga ilaalinayaa i ay gudaha ugu galeen howlka baarlamanka waxa uu si cad u sheegay in si toosa uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in meesha laga saaro wax walba oo caqabadah si meesha looga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan ay wajahayaan golaha shacabka yaasin faray waxa uu sheegay ha-idii nabad sugudaya sirdoonka qaranka in laga dhigay midu guud ahaanba dadka soomaaliyed lagu caburiyo si gaara mid xildhibaanada iyo sharci dejinta lagu beegsado waxa uu si cad u sheegay in dhowaan ciidamo ka amar kaatamaha salaada ay u sheegeen in ay baarayaan si ammaanka ay u sugaan waxa uuna sheegay in hadda si toosa ay ugu soo baxday in isaguna ciidankiisa uu la soo galo isla markaana haddiiba ay noqoto in la isbaaro iyaguna ay baaraan guud ahaanba waxa soo gelaya howlka golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya howlka baarlamanka federaalka soomaaliya ayaa u muuqda hadda mid qalqal weyn uu ka jiro xildhibaanada qaybtooda ayaana sheegay inaysa xaadiri doonin inta ciidamadan nise ay ku gadaaman yihiin howlkaas iyagoo sheegay in ciidamadan loogu talogalay dad gaara inay beegsadaan waxay sidoo kale sheegeen in gebiy ahaan baan laysku hadlayn karin ammaanka goobahan kala duwan ee baarlamanka uu ku shaqaynayo maadaama ciidamo tirabeela ay ku gaaf wareegayaan تقال <applause> مياشا الشبابنا شبابنا ويرر توسا كو قادين دقمد القريولي اي قبل كشبه الله هوسي هل كاسو يكو سوغيهين ايدا ما كاترسان كو دولة دفدر هل كسوماليا يسيدو كلا اميسو قريولي ايا وحاسي توسا حسامين او قولي ايدا ما دولة دفدر هل كسوماليا الشباب ومالميه دمد دقال لايكا قسو عدين قبل لدا هيران اي شبه الله دحا ايانا ام حد إني بدل يان تاتي كذا دجالكم إسلامر كان أي دون يان دجال كونو كفده لأن كاس جبل كشبيلة هوس si toosa ayaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada amisom ay uga qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee ciidamada ee ka soconaya degmada qoryooley waxaa isha lagu hayaa dowladda federaalk soomaaliya sida ay dowlad goboleedka koonfur galbeed uga garb istaagto dagaalka shabeellaha hoose haddii al-shabaab ay xoojiyaan howlgallada ay ka fulinayaan gobolkaasi shabeellaha hoose walow mas-uuliyiinta dowladdu ay keliya doonayaan inay diirada saaraan gobollada hiiraan iyo shabeelaha dhexe ee dowlad goboleedka hirshabeelle oo madaxtooyada soomaaliya ay baritaarayso ورقة ورقبه تي فينا وانت سنه بتقلي